waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan iyo soo walba aad maqleysaan subax wanaagsan maalin wanaagsan habeen wanaagsan waqti walba inay tahay wanaagsan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay waxaan muqaalkan ku dul istaagi doonaa Soomaaliya meeqa mar ayay Itoobiya ka adkaatay hadda Soomaaliya ayaa adkaanaysa oo Itoobiya ayaa laga adkaaday waxa adigu ka dhaadhacsan Itoobiya waligeed lama soo gumaysanin waligeed lama soo dagaalamin dawladaha Afrika iyada ugu awood badanayd ee 130 milyan weeye ciidamada ugu badan waa quwada waxa weeye Afrika ugu xoog badan laakiin waxa jirta taariikh ka qarsoon oo ah Soomaaliya in ay 4 mar ka badan Itoobiya ay ka soo adkaatay oo ciidan ay kaga soo adkaatay ma aha hata diblomaasiyad balse waxa weeye ciidan infantry oo dagaal foolka foola Soomaaliya ayaa Itoobiya 4 mar ka xoog badnaatay oo jabisay oo ka adkaatay 4taasi mar ee Itoobiya laga adkaaday Soomaaliya ay ka adkaatay taariikhahaasi lagaga adkaaday xilliyada ay dhaceen iyo dagaaladaasi Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen xilligii ay ahayd ayaan muqaalkeena qodobka koowaad ku dul istaagi doonaa haddii ay baahdo qodobkeena labaad Soomaaliya oo qaadacday qodobada ka soo baxay shirkii 32 ee bariga Afrika ee ka socday dalka Kenya ee uu hoggaaminayay wasiirka Gaashaandhigga ee dalka Kenya hadaba Soomaaliya maxay ku diiday qodobada ka soo baxay shirkaasi maxaase looga arisanayay shirkaasi 4 maalin ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyadana waan dul istaagi doonaa haddii ay baahdo waxaan qodobkeena saddexaad iyadana ku dul istaagi doonaa 24 saac ee ugu dambeeyay waxaa jirtay warqad uu qoray Fahad Yasiin Haaji Daahir agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka NISA ahna la taliyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqad uu qoray oo bartiisa Twitter uu ku baahiyay ayaa jirtay warqadaasi marka falcelin xoogan baa ka dhalatay 24 saac ee ugu dambeeyay waxay noqotay warqada ugu saameynta badan ugu hadalhaynta badan falcelinta ugu xoogan ay ka dhalatay warqadihii iyo qoraalladii siyaasiyiintu ay soo geliyeen waxaan rabaa iyadana inaan dul istaagno warqadaasi iyo nuxurka ku qornaa iyo siyaabaha ay dadku uga falceliyeen aan iyadana aan faahfaahin kooban aan ka bixino iyo siyaasiyiinta hadda xilalka haya dowladda federaalka xilalka ka haya ee sida weyn uga falceliyay warqadaasi kuna tilmaamay in ay tahay warqad been abuur ah ama la ka been sheegay Fahad Yasiin Haaji Daahir oo waaqicaasi uusan si saxa ugaga hadlin waan dul istaagaynaa hadduu ebeydna muqaalka leeg saara sheergareeya fogeeya meel dheer ka tuura idinkana insha allahu tacaala aynu ku bilownay tan iyo xilligii ay soo baxday xadgudubka Itoobiya ee ay ku dhawaaqday ku soo xadgudubtay dhulkeenna Soomaaliyeed baddeenna Soomaaliyeed waxa ayso soo taraya taariikhaha dhinacyadu ay la soo baxayaan Itoobiya taariikhay la soo baxday Soomaaliya taariikhay la soo baxday Itoobiya waxay sheegatay inay weligeed Soomaaliya soo garab taagnayd Soomaaliya ay u soo hiilisay Soomaaliya dhiig ay u hurtay Soomaaliya ay naf iyo maalba u hurtay ilaa hadda ay garab taagan tahay walaalkii iyo saaxiibka ugu fiican ay tahay waxyaabo badan bay Itoobiya la soo baxday ilaa gumaystihii xilligii laga kicinayay inay Itoobiya waxay sheegatay ay Soomaaliya garab taagnayd oo hub iyo wax walba ay siinaysay oo ay xornimadeedaba qayb weyn ka soo qaadatay ee Itoobiya sheegatay Soomaaliya hadda maxay sheegatay marka Soomaaliya maxay sheegatay taariikhdu maxay qoreysaa maxay tahay xaqiiqada dhabta ah Soomaaliya maxaa ka jira inay waxa weeye 4 mar ka badan Itoobiya soo gumaysatay Sheekh Cali Wajis oo inoo akhrinaya inoo soo koobaya taariikhda Itoobiya waa kana aynu wada dhageysanno Itoobiya haddii laga adkaaday 1415-kii oo haddii laga joogo muddo 600 sano ku dhow oo laga adkaaday 1905-tii ee laga adkaaday meesha la yiraahdo Qalimow iyo Balad oo laga adkaaday 1964-tii oo laftiina Soomaaliya 3 sano kaliya dowladeedu ciidanka Soomaaliya 6000 xataa oo sanamaan 4000 iyo waxa soo haylay qadaadic oo laga adkaaday 2006-dii December oo laftiina markay soo galeen inay 3 bilood ay hal sano ay dib ku joogeen oo markii dambe ay gaar ciidankoodii biyaha taa isu geeyay ayay raashinka isu gaarsii waayeen ay isgaarsii waayeen oo markii dambe ay ku baryootameen dhulka Soomaaliya ka baxaynaa dhabarka ka tooganin ee askarteena wadada la furo maanta oo 2024 la joogo oo ummada Soomaaliyeed ay ciidamo xoog badan leedahay alxamdulillaah oo shacabka Soomaaliyeed oo hubaysan yahay magaalada Muqdisho kaliya 4 milyan oo ku nool markay u wareertay 2 milyan oo qoraya taala hay'adugu maxaa ku soo baxay xogta maad haysay taariikhahaas maad ka warqabtay in Soomaaliya 4 mar ka badan Itoobiya ay jabisay
او اي دقالكي ودقاليني صوماليا اي قولي ستاي مياد كور قبتي ما اهدو لماسيات ودقال توسوي صوماليا اتوبيا وحي كأت كاتي كون افر بقول ايشان ايا طوانكي ميقا سنة كسو وريقتي ميقا سنة ميقا كونو سنة كسو وريقتي ادوو كراجرو وكون افر بقول ايشان ايا طوانكي صوماليا ايا قولي ستاي دقالكي اتوبيا صوماليا اي ودقالين ولبا عيدا مدادا وحلوقي اسامة لي صوماليا واقاس اي با صوماليا اي هاي ستاي با وابا dowlad ma jirine wax ka yar 2000 askari baa lagu qiyaasay baa leeyahay inay ahaayeen 2000 askari basa Soomaaliya ay guuleysatay waa qodobka koobaad 1905tii dagaal bay wada galeen Soomaaliya iyo Ethiopia Soomaaliya guuleysatay iyadana ku darso iyadana waa marka labaad marka saddexaad 1964tii oo Soomaaliya 3 sano basa ay jirtay 3 sano basa ay jirtay ciidamada Soomaaliya 4000 baa lagu qiyaasay leeyahay inay 4000 ilaa 5000 bay ahaayeen baa leeyahay waxaa guuleysatay Soomaaliya dagaal bay wada galeen Soomaaliya iyo Ethiopia ay bad doonaysay inay ku qaadato dhulka Soomaaliyeed ay ku qaadato Soomaaliya iyadana guuleysato jabki ugu xoogganaa baa loo geystay Ethiopia haye marka afraad 2006 ayay ahayd 2006 Ethiopia ciidamadeedii faraha badnaa ay soo galay Cabdullaahi Yuusuf oo gaaminayay ajandahoodu wuxuu ahaa in dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay qaataan waxa Cabdullaahi Yuusufna de marka xaaladu way ku adkayday isagu de wuxuu muciin baday in waxa weeye ay awood siiyaan لكن قرشا ايتوبيا اي ودت قرشا سماهين ان عبد الله يوسف اي قرب قبطان وح لا قبطان ما هاي قرشا كلا يوتين سوماليا يا غوليستي يدنا لليرا سوماليات ما غوليستي سلكا دولكا لوغو دفتاي جبكا دركتان لو غيستي ميدد كودي بي قادن وايين ميدد كودي بي قاد يا دوعيودو بي قادن وايين غواريدو waxaa weeye intay afka la mariyo meedadka afka laga mariyo iyo soo qadadadadaw isleeyeen ba meelaha lagu daadin jiray xuduuda ayow la xawaalin xataa kulli dhalinyarada Soomaaliyeed inta hadda maanta 20 sano uu ugu yaryahay sifay cambay u ogsoo yihiin oo ay u xusuustaan wixii xilligaasi dhacay waa inta 20 sano ugu yaryahay weeye si kastaba marka taariikhaha way ka qarsoonaayeen Soomaaliya iyo Ethiopia inaysan wada dagaalami karin xagga dagaalkana taariikh ay ku leeyihiin Soomaaliyana ay Ethiopiana ay ogsoontahay Soomaaliya inaan laga guuleysan karin Soomaa Ethiopia ma aysan sheegin xilli ay ka guuleysatay Soomaaliya laakiin waxay sheegtay inay dhig u hurtay maal u hurtay la day waxa weey garab istaagtay xornimadoodii qayb ay ka qaadatay waxa weey intay dawladdu ay dhacday federaal ee Soomaaliya ay dhacday awoodda badan ay dhacdayna sodon iyo dhowr kaasna ay garab taagnay dhig iyo dhacaan baa ay u hurtay waa saaxiibkeeda qaaliga uu yahay qofka ugu fiican waxa weey dariska ugu fiican Ethiopia ay leedahay ay Soomaaliya tahay waa noocaas ay ku adduuntay si kastaba laakiin Soomaaliya wax ay tusay tabsiha ayaa banaanka yaala war Ethiopia ay taariikh baan wada leenahay taariikhdaas aan dagaalanay anaga ka adkaanay taaban dagaalanay anaga ka adkaanay taaban dagaalanay anaga ka adkaanay afar mar baan ku soo jabinay hadda oo 2024 lagu jiro sideed noo soo haweysatay Soomaaliya laada oo dulkayda ugu soo xadgudubtay waa guul weyn waa taariikh waa arrin inaga wada qarsoonayd fogeeya meel dheer ka tuura muuqaalka insha Allah ta'ala ummada Soomaaliyeed oo dhan linkiga u saara oo gurubyada ku sheer gareeya si taariikhda ay u ogaadaan dadka aan ka warqabin inta ka warqabta wayba ka warqabtaay fogeeya insha Allah ta'ala dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya waxay qaadacday maalintii shalay ahayd oo ay gabi ahaanba diiday qodobada ka soo baxay shirki 27-aad ee bariga Afrika ee ciidanka degdega waa ciidanka degdega ama ciidanka ama waxa weeye ciidanka heeganka degdega weeye ciidanka bariga Afrika iskale muddo badan ayuu waxa weeye dhisnaa 32 guuradiisi shira waxa weeye shirka ee ka soo wareegtay baana soo gabagabowday maalintii shalay ahayd afar maalin shirka socday oo dalka Kenya ka socday oo hoggaaminaya wasiirka gaashaandhiga ee dawladda waxa weeye Kenya ayaa halkaas ugu soo gabagabowday Soomaaliya waxa uga soo qayb galay wafdi uu hoggaaminayo taliya ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay si kastaba shirkaasi Soomaaliya way qadacday qodobada ka soo baxay sababo la xiriira laguma soo darin qodobada looga hadlayay xadgudubka Ethiopia ay ku soo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed maadaama Soomaaliya marka arintaasi ay ku furan tahay xiriir walba iyo urur walba iyo saaxiib walba oo Soomaaliya ay leedahay shirka looga arinsanayo Soomaaliya ay dhex fadhido waa khasab in lagu soo daro xadgudubkaas Ethiopia ay ku soo xadgudubtay qodobada looga arinsanayo shirka isaga waa shir walba wey hadda shirka qaramada midoobay ayaa socda oo waxa weeye hadda muqaalkeena dambe ayaan kaga hadli doonaa haddan marka lagu soo darin xadgudubka Ethiopia aan lagu soo qaadanin Soomaaliya way qaadacaysaa maadaama ay qaramada midoobay ka mid tahay oo waxa weeye ay xubin ku leedahay oo ay fadhido way qaadacaysaa maxaa loogu soo dari waayay arrintanaba taalo oo loo baahan yahay in looga arinsaday leedahay marka shirka isaga marka maadaama aan qodobadii looga arinsanayaan lagu soo darin xadgudubka
إثيوبيا أي كسو حد قدبتي مدح بناني ذا صوماليا بدا صوماليا نولك صوماليا صوماليا شالي واي قاد عضي واي قاد عضي وحيتر عناقا نوبطة الله وحا كسو بحي قضو بدا سيه لوغان انساني وان عمبارينينا وان كحونا هاي وان خلط حد قدبك إثيوبيا أي كسو حد قدبتي نولك صوماليا مدح بناني ذا صوماليا إلا غا صوت رعيه هاي بي سيداس ترتيد ايانا صوماليا او قاد عضي قضو بدا كسو بحي شركي صدن ايا لباد اي باريغا أفريكا اي لوغا وحاوي كسو عدي مغالا نيروبي اي عاسبة دالكا كينيا dina akare to 4:20 saacadood ugu dambeeyay warqad ama qoraal Fahad Yasiin uu soo dhigay bartiisa waxa way Twitter uu ku leeyahay iyo waliba Facebook ayaa in falcelin xoogan ay ka dhalatay siyaasiin badan oo ka mid yahay ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay wadahadalada Soomaaliland iyo dawladda federaalka ayaa ka soo falceliyay madax kale oo xilalka haya dawladda federaalka ka falceliyay waxa ka falceliyay shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u qaada dhigayay baraha bulshada iyo social media noocyadooda kala duwan ayaa iyagana hadalhayntoodu ay taagnayd oo si weyn u hadalay 4:20 saacadood ugu dambeeyay warqadda Fahad Yasiin wuxuu ku soo bandhigay isagu in ay heshiiska musabbixiya Abi Ahmed ay ogsoonaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay ogsoonaayeen Ismaaciil Cumar Geellena uu garwadeen ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintan barbuuserkeeda lahaa inuu Abi Ahmed la hadlay uu yiri Soomaaliya bad kaaga raadin musabbixina uu la hadlay uu yiri warbadda ka kareyso Ethiopia si oo lacag ka qaado حسن شيخ محمود اللي ورقليي شركو دي حسن شيخ محمود اسماعيل عمر قيلي يا مصبحي يا جبوت كان عينا لاغوصو هذا القاضي وحلقا ايضا ايه هشيس كاس لاغو تشري وخدك التلافهم كأبي احمد كلاسو هذا لحسن شيخ محمود واسماعيل عمر قيلينا اقول له هذا لي مصبحي مركو سوو تقينا اي سد حدو دو هذا لين وابي احمد مصبحي وحنكو ده اسماعيل عمر قيلي يا حسن شيخ محمود اي وضع هادلين خدك تلافون كايكو وضع هادلين لقو لورقل يا اني هشيس كاس لقل هايو ومصبح وادي سوا امان هايو ارنتا سي شعبك الصوماليات يا سياسين تو حيو اركان او انتو ضبطن اي نور اي افر يلا باتاكي ساعة وقودا بيو قادا ديقا هايين Fahad Yasiin عرض نمضا يا حالك الله قشي سيدان اي هايد قار ويسود ويانو حلالي وانب ارنتا سي ماركا اسكو سو دو دو ماركا نحر كالفيريو وحماي كأوغايين لفيريا وحماي كأوغايين حسن شيخ محمود إيو إسماعيل عمر قيلي ولما إسماعيل عمر قيلي سو قربوذين بوكاها عرينتان أو بلو يدي ينمات كذبا إساق وحوها قفك كوبادة لقالت تشاني يايوها لكن حسن شيخ محمود وقال لور قليي سيدي لور قليين وحايا هاي إني توبيا باد لغا كرينا يو باد عمركا لغا كرينا مقدشو صحيحة وقودن بيا أيالان يسو ودولة فترالك يتوبيا يدو أي لقريسو هشيسكا بدا وحاول يتوبي الله سينها ياما وحاول يلقى كرينا يو إن دولة فترة لكو أي صحيح يلا نيسو لكن مصبحي لعقاها ملايين تي وبهنا وبهنا وكاقاذنا يا أبي أحمد أيو الله نونتو وحو يلي دولة ما بتسكون حسنتين عدو ويشيس كما لقشت محادا قالك سيني حسن شيخ محمود العقو سينيسا عدو كما لقشت سيدا سدرت ليين دولة فترة لكو مركا يضنا أي الله شيء أو أي أعطي سي موقف كذا إني مامو القبلات aysan heshiis la gali karin wadan kale oo waxa weeye aysan bad iyo dhul toona aysan heshiis kula gali karin arintaas ayay dawladda federaalku ay diiday laakiin inuu arinta soo socotay Ethiopia bad laga kireynayo oo kira la siinayo way u ogaa Xasan Sheekh Maxamuud arintaas waa maragmadoon weeye warqadaas 4:20 saacadood ugu dambeeyay si weyn ayay baraha bulshada u wareegaysay nuxurka ku qornaanay intaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabo kale to way jiraan oo soo qorqoray oo Ismaaciil Cumar Geelle waa cadawga Soomaaliyeed weeye Soomaaliya markuu arkay inuu culays soo food saaray oo Ethiopia ay ku soo qulqulayso ayuu iska jeediyay maadaama dhaqaale badan uu waxa weeye ka soo saarto korontada Ethiopia ay siiso iyo biyaha macaan ee Ethiopia ka taga waxyaabo badan baa ku qornaa laakiin si kastaba inta ugu muhiimsan intaas ayay ahayd dawadeyaal wixii ka soo kordhay muqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa